Bolsho! Bile! Bolsho! Bile! Bolsho! Bile! Sa'ata, sa'ata sinar jeda. Sihru ego. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنا ونكسن أقيارتنا داوتاي ميلا دوني ذاك الجوكتان با كنا سوى دوادة مركلة إيا برامشك موقالك بلشدة برامشك موقالك بلشدة داوضة يال todobaad walba hadda oo kale ayaa waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed kulankan waa ay soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta hay'adda culimada Soomaaliyeed isla mar ahaantaana ay kala soo qayb galeen siyaasiyiin culimo oo diin aqoon yahanno duqey dhaqan xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ah iyo saraakiil ka socota hay'adaha amaanka u qaabilsan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa loogaga wada hadlay dhibaatooyinka dhaqan xumida ee waayahan dambe ku soo kordhayay kuna soo badanayay deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale waxyaabaha loo arkay inay gadaal ka sii riixayaan dhaqan xumadaasi oo ay ugu horeeyso arinta ku saabsan isticmaalka muqaadaraadka iyo waxyaabaha amaanka dooriya kulankan oo hadaba daawadayaal ay ujeedadiisu ahayd sida ugu haboon ee loo ilaalin karo anshaxa wanaagsan isla markaana dhaqankii suubana ay soo jireenka ahaa ee Soomaalida loo ilaalin lahaa ayaa waxaa ka hadlay xubno ka tirsan ka qaybgalayaasha kulanka kuwaas oo soo jeediyay bal sida ay la tahay waxyaabahan soconaya ah ee dhaqan xumida ah sida ay ku imaanayaan iyo qaabka looga hortagi karo waana kuwan xubnihii ka hadlay madashan oo qaar ka mid ah aan idin soo gudbinayo waxa halkan fadhiya وزارد كلا دوان كمدة وزارد هالدولة دا سيدي وزارد الدين تا يوقفته وزارد عدالة دا وزارد ورفافنته إيوه مسؤولين تا وحنسوي إن أي جنا وزارد دا لن يرد أي سبارتيا وكو عزون مشرك كو عزون نت وحكلو فديا مدحتوي دا سوماليا من دوبين كسعتا وهولها شركة سيجارة مارتي مسؤولة أولها أن كل دون هذه لها يرادو وحفر لي سيد أكلاته أو شركة كسو غيب قال قبل كبنادر وحفر لي مجتمع مدني قا أما أورهذا بالشدة مسؤولين تقوس رئيسة دكتور تليل شاتح هي من هذا مهمة أو قبله أقويان كا أورهذا بالشدة أقومي مسناي إكمديهين oo ay ugu horeeyso maama ugaasa Aasha Shaacur Dr. Aabana Xaji Cilmi iyo Dr. Sahra Abukaat Zahra iyo dunida iyo dhamaan gabdhaha kale oo sharafta badan oo meesha fadhiya runtii oo magacooda aan la soo koobi karin farxiya iyo qeyrkood marka dhamaan waxa kala fadhiya qurfa tijariya gudoomiyeedii gudoonkii ugu sareeyay Dr. Xaji Maxamuud Cabdikariin Gabeere iyo Xaji Ismaaciil Gooni iyo haaji galambe iyo xubno kale oo aad u muhiim ah dadka ugu muhiimsana qurfa tijariye waxa sidoo kale fadhiya xafiiska muhaaminta ama abukaatasha Soomaaliyeed oo xubnihii ugu gudiga filinta xubno kamid ay fadhiyaan sidii doktor Ayatullah iyo geyrkiis waxa fadhiya booliska Soomaaliyeed saraakiil mithalaysa waa howlahan si gaar uga shaqeysa waxaa sidoo kale yimid oo aan aad ugu mahadcelinaynaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed xubnihii ugu waaweynaa xubno kamida oo hadli doona hadii la yiraahdo waxaa sidoo kale jooga halkan fadhiya saraakiil sarsare oo siyaasiin iyo saraakiil muxtarifiin intaba isugu jira waxaan si gaar ah u sheegi karnaa fadhiya general Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaayo oo la wada yaqaan oo ahaa
nin balad ku qaatay dagaalkii 77 sarkaal ku qaatay geesi ah kadibna siyaasadda galay oo hawlahan maanta aan ka hadli doonana wax badan ka yaqaan insha Allah kan hadli doona waxaa fadhiyay wasiir hore dhowr wasaaradood kala duwan soo qabtay sheekh weyn ah ugaas ah dhinac kasta fura u haysta weyn oo culus uu ku furto المعالي الوزير الشيخ الأوغاس أحمد حسن قبوبي أوغاس بلي هيا فردي أساقنا وحن سودا وين إن علماء رنتي ووين مراكزتي يدروسي أخرين آيين نوسو مارت سوف السحي وفردي والشيخ محمد ياسين وكميديا مسؤولين دولة قبل هيدا قار كوتك سعطة آيين لجوكتا ورنتي مسؤولين سيدي وزير دوبياري أوكلاتو شعب دكرين هي ركلة تؤيقنا مهمة هي ماذا حد دور شو إنك وعفرية بروفيسور ردي سوماليا وقانت بدنا حبنا كمذا وولب موضوع عن سجارة بحثية كل الدول ماديها أمرسية وكهذا لي مواضيع كل الدول وأدق من حل قلنا ذلك سوماليا ومدة أسود تبيه وحبدا ولا ليه كره وحواية خبراء حل دوره وإلى ذلك يعني مقاومات كيسة كل الدول البروفيسور يحيى بروفيسور يحيى الشيخ عامر الشيخ ابراهيم يرى ايا فديا سغونا والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد وحن سلام يا دمان مسؤولين تمشى ما انت جوته ان علماء هيئه دولته مسؤولين تكسوده ورده محليه اه دمان مرت شرفته ما انت ماشى سوق كسو قيب شركه شركه ان لغا هدليو la dagaalanka dhaqan xumad iyo mandooriya mar hore alla ayaa maandeen in runahaanti anigu waxaan ka socdaa xafiiska madaxweynaha qaybta arrimaha bulshada khaasatan hadbari aan waxaan ka shaqeynayay la dagaalanka mandooriya mandooriya aan u aragnay inuu dhib badan bulshada ku hayo in waxaan reserve baan ka soo diyaariyay anigu waxaan arkay in maandooriyo uu suuqa si caada loo kala iibsanayo qaarkii oo lala gabanayninba sida taabowga kirinka loo yaqaan taramadoolka iyo shiishada maandooriyaha kale ee khamrada ah ayaa isna waddanka aad ugu badan oo meelo gaar ah lagu isticmaalaa si baahsan waddanka looga isticmaalaa iyo xashiishka oo waddanka asna lagu beero magaalada gudaheeda iyo ka baxaysa oo talyo farxaan idin ka warramiyeba maandooriyaha marka bariyahan waxaan iskala shaqeynaynay oo hawlgal sameeyay oo ka warheynay taliya farxaan waxaa ku mahadsan taliya xijaar oo magacaabay si khaas ah ugu magacaabay fildhigan la dagaalanka maandooriyaha oo muddo dheer aan qof gaar ah u magacaawnayn sida aan ka warhayo intaas kadib horta maandooriya saan ognahayba kulleyba maaragtaa culimmadan way joogtaa ilaahay uu xaaraamiyey qur-aankiisa ku xaaraamiyey khamrad oo dee ummahatul khabaa'id ah rasuulkan calayhi salaam dee talaabooyinku waa uu ka qaadoon ogeyn markii la burburinayay maandooriyahana wax maaragtaay amni xumo keena weeyaan suu ilaahay noo sheegay dhaqan xumona uu keenaa oo tacdiyoodka hadda loo geysto bulshada loo geysto khaasatan dumarka waa wax loo sabaynayo maandooriyaha khaasatan ani waxaan xeerar xafiiska xeerarlahay guud baan maan dhowitaa aan u kacanay booqanay aad bay ugu calaacadiyeen tacdiyada hayaan in maandooriyaha dhibaato badan uu bulshada ku hayo waxaa kaloo jirta ardada jaamacadaha dhigta iyo ardada sigadiriga in iyakan isticmaalaan taabuga oo loo aanayno imtixaanaadka xitaa ay ku dhaceen inuu sabab u ahaa taabuga iyadoo ay bashaartuna jirta inay isticmaalaan adi bulshada si baahsan bay maandoori u isticmaashaa mar haddii ciladii la ogaaday waddan islaamahana aynu nahay gaaladii xitaa dadka gaalada la dagaalamay innakuna islaam baan nahay marka waxaa fiican bulshadeenna inay si wada jir ah maandooriyaha loo wada qabto waxaynu u haysanaana madaxdeenna oo inoo diyaar aha oo maaragtay hadda CID-da si gaar aha maaragtay oo la dagaalamaysaa inaynu ku caawino bulshada dhammaan inay ku caawiso xafiiska madaxweynahana wax kasta waa la diyaar oo aanay hadda ka socdo alxamdulilaah madaxweynahayna wa haysanaa wax kasta oo waddanka horumarkiisa diyaar u ah inuu fuliyo taasna ilaahay baa mahad ku leh madaxdi fiican waa haysana laakiin in si wada jir ah loo shaqeeyo oo wax kasoo waddanka maartaa dhibku ahaa la qabto taas waa mid tan kale waxaa jirta xagga hudheelada kolley culimmadii baa joogta waxaa ka jira dhaqan xumo badan
mandoori inay habluhu ku isticmaalaan hudheelada sida liido oo kale taana waxa loo baahan yahay in laga wada hadlo oo wada hadallo badan xitaa baarlamaanka ay soo galaan oo wax la isku heshiis la isku loo ogyahay laga soo saaro mandoorihana hadda berihan waxaan wadnaa inaa ganacsi ahaanba la joojiyo insha allah waxaan rajaynayaa in lagu guuleysto ganacsi ahaanba in la joojiyo ayaan ku tali jirnaa ugu dambeyn waxaan leeyahay bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa inay dhammaan la shaqeeyaan CID-da sidii maandooriha waddanka maaragtay looga saari lahaa culimmaduna inay wacyigelin badan bulshada ay u soo gudbiso oo u sheegto xitaa waxaa ficnaan lahayd in wacyigelin guud oo weyn la qabto oo maaragtay tiyaatarka lagu qabto oo lagu beeraya ama dhexdiisa luuq ina yaroo labada guri u dhexayso oo roobka dib ay ku soo daataan xaggana jingada looga xiro inta jingada dhexdana xashiisha lagu yaalo kaas marka barter system waa jiraa marka dhaqaalaha bareeri ganacsiga waxaa jira intaa lacagaha la soo saaray badeeco badeeca ku bedelo maraakiibtaana la tagay xashiisha lagusa intaa soo keeno meeqa dhan loo khabraa inuu bedelay intaasoo kugu bedela saambalku qaadana degada laguma kala bedisho marka waa furana waa baxa badduu tagaa doona liida ka baxayso xagga ugu tagay intaasoo kartoolo khabraa soo siinaa iyagoon intaasoo junior waxay siinaya xashiish badeeca la isdhaafsaday asiguna wuxuu ka helay xashiishka waddankiisa u geystay anakana inta waxaa noo badisay dadka daraagiska oo alkoolista ahaay marka badeecadaas badeecada lagu bedelayo oo ah xashiish khamra ku bedelo yaa la dhihin amn soomaa ka maqanayo amn soom xashiishaa loo geeya waqtiga khamriga inta beledka taalla iyaga inta ugu badan baxay weli waxaa yaabla inay tacalaq kaa qaata khamri ku siiyaan yaa la siiya afkuu yaa tagbay beerley daa la siiya nimanka beeraha ka shaqeeya la siiya ninka hal jibaar fali jiray toban xabil diyaas baa maa la siiya maba daalaayo labaatan uu ka gudbaa laakiin lix bil kadib waa dhacay isbitaal uu jiraa maxamed ma shaqayn karin ogaalku ma shaqaynay dameeraha dalcadaha guraayo ee toban kiloon aan qaadi karin afartan aan saare orduu guraa meesha dhallinyaradu marka beeraha ka shaqaynaysa waa yaraatay waxaa yareeyay kiriinigaas marka wuxuu shaqeynaya ogaal la-aan wax ka baxsan inta awooddiisu ahayd muddo kadibna cunto xunuduu ka hara beer hal jibaadaa sheegaya hal mitir isku wareeg ma fali karin yuuskiisa asiga dhan wuxuu yahay ninkaas isticmaalkiisaaba lix bilood asaga kasbaa dhaqanaya haddii aad marku bilowda iyadana waa loo baahan yahay efedriin faam waa soo kuwaa inta labaatan labaatana la cunaya inkastoo beryahan oo xoogaa qaal noqday weliga de kaniinayaasha daroogada wadda kaale odayaashiina soo gaarteen waa ruwa badankiidooda isticmaali jirteen daa kaniina la dhihi jira fimidol iyo dolaraana la keenay wadda kaale waxay ahaaday sideetan milyan xoolo iyo toddobaatan milyan qof kasta madaxa ay xanuunaan dolaraan farmashaashina waa yihi fimidol laba maalin kadib asaa ku qabanaya aadaa loo qoni jira isleeyahay mawduucii dadkaad iga horreeyay ka wada hadleen oo dhan inuu ahaa ka jawaabis ay ka hortagin usan ahayn haddii beer xashiis ka baxa la qabto iyo haddii daroogada kale soo dejiya la qabtaba inta waxay ahaayeen ka jawaabis laga jawaabaya dhibaatada dhibaatada waxay leedahay ka hortegis iyo ka jawaabis ay leedahay markaan leeyahay ka hortegis waxaan uga jeedaa ka hortegis inta badan waxay muhiimadeeda tahay dhibaatada la arkay wax keena in ogaado meesha ay salka ku hayso maxaa keenay in dadku ay hadda aada u isticmaalaan daroogada maxaa keenay inay daroogooyinkan kala duwan oo dalkeenu aada usoo qabto maxaa keenay shaxumada dalka inay soo badan mawduuc sidaa inaan ka hadlo waxaan waxay ka dhabad ka taabto waddankan dagaalo sokeeye ayuu soo maray dagaalada sokeeye waddanka soo maray waxaa burburay dhismihii ayaa burburay haddii aan lahayn wadooyin haddii aan lahayn guri haddii aan lahayn wax kasta waxaa kaloo burburay bulshadan oo burburtay qalbigiina burburtay dadku qalbiga ay ka dhaawacmeen
si marka bulshadii wax loogu qabtan maaha oo keliya inaan dhisno guryihii iyo wixii oo material waa inaan bulshada laftigeedaba dhiso bulshada cidda dhisi kartana waxaan ogsoonahay haddaan nahay waddan soomaaliya soomaalidu waxay salka ku haysay oo mar walba waa ay ku tiirsaneen waa diinta iyo dhaqanka meesha bulshada laga dhisi karana waa labadaas meelood waxaan aad ugu faraxsanahay orodii maanta soo horumaray barnaamijkan oo runtii aan dhihi karo aasaas u yahay ama sal u yahay sidii bulshadii loo qaban lahaa sihayaha xilka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya mudane avokaato xasan xuseen xaaji oo isaguna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey siyaasadda dowladda federaalka ah ee ku aadan la dagaalanka waxyaabaha bulshada ku dhibka ah sida muqaadaraadka iyo dadka kale ka soo birgalay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay shirkan oo culimaa diinta ka qabanqaabiyeen marxaladan oo aada iyo aada looga baahnaa culimadeenna waa warafatul anbiyaa nabad kama dhaxlin maal iyo dirhamba waxay ka dhaxleen diinta islaamka ifaafinteed doorkiina marka waa door loo baahan yahay way idinka andhaha iyo dhegaha mujtamaca ah toosintiisa iyo maskaxda mujtamaca islaamiga in laga ilaaliyo wax kastoo xun oo sidii viruska u galay kombyuutarada u galayo maskaxdooda mawduucan maanta laga hadlayo mawduuc aada muhiim u ah waxyaabaha dhibaatada u keenaya mujtamaceena oona ka dhalinaysa dhibaato fara badan in laga hortago sidaa la socotaan dastuurka kumeelgaar waxaa asaas u ah uu ku dhisan yahay ilaalinta diinta islaamka iyo maqaasideeda maqaasidda shareecada islaamkana horeya loo sheegay shantii maqaasid oo ugu waaweyn ilaalinta diinta mukhadaraadka dhibaatada diinta ku keenayo in nafta bini-aadamka waa laisla ogyahay waxyaabahan maandooriyaasha oo dalka soo galay waxay waxa u dhibayaan diintii marka diintii in la ilaaliyeena culimada ugu horeysa shacabka iyo dowladda waxaa kale maqaasidda ka mid ah xifdu nafs nafta in la ilaaliyo mukhadaraadka naftiibaa dhibaato u geynayaan dad kale dilayaan ay naftooda dhibaato isu geynayaan fikir qaldan iyo dhibaato qaldan iyo nafta bini aadam ku abuuraya mukhadaraadka taasna in laga hortago xifdu cirbi ee nasabkii in la ilaaliyo nasabku waa waxa aada iyo aada mujtamaca islaamiga ugu weyn in la ilaaliyo ciridka in la ilaaliyo waa muhim waxaa ka imaanaya marka tacaddi haddii mukhadaraadkan la sameeyo in tacadiyaad fara badan ay geysanayaan waxaa kale in la ilaaliyo ay waajib tahay xifdulcaqli caqliga bini aadam qofka markii mukhadaraadka isticmaalo waan arkeen si isu bedelayo doktoorka hadduu sheegay insaaninimadiisu luminaya wax kastuu samaynaya marka caqligii ma waa qofkii caqliga ka suulaya in arrintaas ka ratamaynta muqadaraadkana waayo hadda xifdulmaali maalkii in la ilaaliyana waajibaadka maqaasidda ay ka mid tahay si maal u helay in naf soo diraa laga yaaba dhibaato kale u geysto qofkii waxaa loo baahan yahay marka culimada islaamka inay fahamsiyaan dhibaatooyinka mukhadaraadka keeni karo mujtamac inay fahamsiyaan xukuumadda waxaa la gudboon hay-ooyinkeeda amniga iyo cadaaladda inay ka hortagaan
dhibaatooyinkan fara badan oo la sheegay laba wejiga uga hortagaan. Wejiga ilaalinta mujtamaca oo dadka muqadaraadkaas dhibaatadaas geysanayo, faldembiyeedkaas geysanayo in gacanta lagu dhigo oo la mariyo sharciga waxa uu tilmaamayo, ciqaabtoodana la mariyo si dadka kale ay ugu waana qaataan. agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane cabdiraxiin ciise cadow, oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay kulankan, ayaa waxa uu ammaanay muhiimadda kulankan iyo ujeedooyinkiisa, isagoo codsaday in kulamo waaweyn oo noocan oo kale ah la qabto, isla mar ahaantaana waxa uu ballan qaaday isagoo ku hadlayay magaca wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee soomaaliya inay qaadanayaan doorkooda ku aadan dhanka wacyigelinta bulshada iyo waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah hay-adaheeda dowladda. Hay-ad kastaba waxay leedahay shaqo u gooniya, taas waa dardaaran guud. Anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan kaalinta wacyigelinta oo ugu badnayd talooyinka lasoo jeediyay halkan inaan qayb ka qaadanno. Warbaahinta dowladda, telefishinka iyo raadiyaha iyo telefishinka labaad iyo qaybaha kala duwan, annaga waxaan diyaar u nahay usbuuc kasta habeen ama maalin xilliga la go-aamiyo barnaamij hal saacba laba saac oo leef ah oo aan jadwal isla samayn doono, oo ay kasoo qaybgelayaan ganacsatada, oo ay kasoo qaybgelayaan bulshada rayidka ah, oo ay kasoo qaybgelayaan culimada, oo kasoo qaybgelayaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, nooc kastoo bulshada ah, inaan diyaarino warbaahinta kale oo Soomaaliyeed oo wasaaradda hoostimaadana aan u yeerno, ayagana sidoo kale ay barnaamijyo noocaas ay qabtaan. Haddii aan isla waafaqno madaxda kale warbaahintana hal barnaamijo hal mar la qabto, laakiin ka wada baxa dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed oo telefishinada oo dhan ka baxa oo raadiyaasha ka baxa, waa u yeeri karnaa hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan inaan la fadhiisano dhaanno barnaamijkaas wacyigelinta ah oo culimadu bilaabeen aan doorkeenna ka qaadanno. Taas waan ka shaqeynaynaa, laakiin hadda waxaan ballan qaadaa halkan in laga bilaabo usbuucan hadda in barnaamijkaas uu diyaar naga yahay. Haddii loo baahdo dad dibadaha jira lasoo geli karo, gobollada lasoo geli karo, jadwal in aan ka samayno oo loo xil saaro dad ka shaqeeya barnaamijkaas, waa u mahad celinaa hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis iyo culimada lamidka ah aaday noogu yimaadeen. culimada kalena la keeno waxaa la yidhaahdaa siyaasad ma ahan, doorasho ma ahan, dhib kale ma jiriyo in aan halkaas ka jihaad halkaas inaan ka wada galno, maxaa yeelay fariinta iyo risaalada dacwada maanta halkan aan ka jeedinayno waxay u baahan tahay in la gaarsiiyo dadkii fariinta ku socoto. Dadka halkan yimid waa culimadii, waa dhaqankii, waa ganacsatadii. Inkastoo la tilmaamay in dadka noo keena alaabtan in badan oo kamid ganacsatada taa dowladduna ay soo dayso oo aysan ku celin oo mashaakilkaas labadaas mushkilad ba anigu aan ka fahmo meesha, in ganacsatadana ay dibadda nooga keenayso eraboorkii dikadina xoogaa ilaa canshuura dowladda oo ka qaadato oo mushaar loo kaga dhigo la yihaahdo ummadda u geeya. Inkastoo labadaas dhib jirto, haddana waxa waaye weli jaanis aan wax ku sixi karna haysanaa aniga. Marka kaalinteenna waxaa wasaaradda warfaafinta, halkaas waxaan ku maamulnaa warbaahin dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Warbaahintaas dadka Soomaaliyeeda iskale wacyigelinta la sheegay diyaaraa u nahay usbuucan laga bilaabo dadkii ka qaybgeli lahaa ayaa lasoo diyaariyo. Telefishinada kalena waa u yeeraynaa bil dhaha ama laba bil dhaha ama saddex bil dhaha oo kambeyn wacyigelin ah oo ololahaas lagu xoojinayo. Haddii culimada iyo khiyaarta halkaas ugu timid soo diyaariso meeshii laga sii dayn lahay diyaaraa u nahay. Sidoo kalena runtii labadan cinwaanoba shugtaalo, dhaqan xumada iyo mukhaadaraadka, hadda tiimka warbaahinta waxay u fadhiyeen maalmihii lasoo dhaafay labadaas mawduuc waxaan ka diyaarinaynaa barnaamijyo. Laakiin maanta waxaan muddaa inaan helnaba baadadeeda inaan helnay
دكتور عثمان محمود دفله او كميدا مدنياشا اقلكا سره اي بارلمانكا فدرالكا اي دلكا او كميدا اسغون دقاتيرتي كولانكاني كا قيب غليسي ايا وها او سو هادل قاده دووينكا لدلن روغو اي قابكا مقادرات هانتا لو استعمالو تاسنا اي نقطي ان يعني سي لو سوجيدو لو يعني دغاركي يو مهاي تقوردكي ويلي لو جيرو ان وحيابا يعني عاويه سوجيدكاس اي فجنانتاس ايدو لغا بقادايو وحيابها يعني ان عاويه اني مركا يعني اي ايكاشدين ان تاس وميد وفكتر او قاليرداس اي وقتيغاس اي دغالاداس اي قورغا لا قاداي تان كاله شرعي اي ويليو دن با بربري سيده بربرين انفراستراكشر كي كالو دن ماركي بربرين waxay keentay in sharciga warku dhumo wixii xaraam iyo xaraanta aha ee sharciyan yaani xaraam ka in soo galiyo inay fudato in la soo galiyo sida muamala beeraba sida muqadiraadka xashiishka iyo daroogada kale in yaani soo galitaanki khamrigi soo libta iyo calaq iyo khamrigi kale la soo galiyo ayadoo ganacsi laga raadinayo in wax kasto oo maaragtay in aha in mamnuuc aha ay suuqa soo galaan sida hadda daweynkii laga dhawaajinayay balse ah daroogada ah ee loo isticmaalo bukaanada balse darooga ah oo xiliyaal qaar ka isticmaalo oo hadduu aan ka sheekeyn doono sida tramadoolka iyo morfiinka iyo inta lamidka ah waxaasoo dhan waxay noqdeen qaab ganacsi oo sharci darradii ugu soo dugaalayaan ayay waxay noqotay inay ku soo galaan taas markii maxay u fasaxday dadkii wax magaradka ahaa oo dacyarka ahaa dacyarta ahaa iyo dadkii kale ee balwada aafaysay markii horeba balwada markaa leeyahay wax kasta addiction yeesha oo hadda marba cashar academic ma aha waa cashar yacni muhaadaro wacyigelin ah iyo maaragtay wax kasta oo yeeran karaa qabatin wuxuu noqonayaa yacni nooc muqaadaraad uu noqonayaa oo ugu horreeya sigaarka oo ku xigo khamriga oo ku xigo jaadka oo ku xigo maaragtay daawooyinkan leh qabatinka leh oo la qabatimo addikshinka leh oo ku xigo maaragtay in wax kastoo maaragtay noocaasoo daroogooyinka kale kale xashiishka iyo daroogooyinka ka waweynka ah waxaasoo dhan waxaa weeye wax addikshan yeelanaya oo la qabatimaya marka waxaa weeye waa wax yacni maxaayta mukhaadaraad ah marka waxaasoo dhan ayay u fududaatay marka inay isticmaalkooda mashaarka ah in ama si toos ah maxaa yeelay sharci laga baqaayo ma jirto oo maaragtay laga walwalayo waxaasoo dhan waa waxyaabaha waxaan soo koobayaa caawiyey xilligaas adag oo la soo maray ee dowlad la-aanta jirtay ee fowdada jirtay ee structurekii dhumay ee nidaamkii dhumay oo ciidan ilaalinayay jirin xuduudaha iyo ciidankii la dhihi jiray maxaayto xagga asluubta iyo nidaamka maxaa la yihaha goonkondootada ilaalin jiray bolkastuma la dhihi jiray inaysan jirin waxaasoo dhan marka waxay u sahleen waxyaabahan soo gelitaankoodii iyo wixii oo weli waxa ku dhacay oo ku daatay ay yihiin dad da'yar u badan oo weliba aan garaadkooda uusan gaarsiisnayn balse ku indha qaado ku indha bakacsaday xilliga ay soo kaceen waxyaabahan inay yihiin waxyaabo caadi intaasoo dhan waa waxyaabaha yacni tasiilaadka u sameeyey maanta haday joogto marka maanta haday joogto marba xilligaa la soo gaarayay waxaa la rabay yacni haddii maaragtay nidaam dowli yimid oo xoogaa yacni aad moodid yacni sida hore in laga roon yahay waxyaabihii inay yaraadaan ma yaraanin. ugu dambeyntii guddoomiyaha hay-adda culimada soomaaliyeed sheekh bashiir axmed salaad oo kulanka ka hadlayay ayaa waxa uu soo bandhigay waxyaabo ay hay-addu u arkayso in looga hortegi karo dhaqan xumida isla markaana loo ilaalin karo anshaxa wanaagsan ee ku salaysan diinta islaamka. inay ka soo qabgaleen culimada soomaaliyeed ayna soo qaban qaabiyeen culimada soomaaliyeed kana soo qaybgaleen qaybaha bulshada kala gedisan sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, aqoonyahanada iyo saxaafadda. sidoo kale kasoo qaybgaleen hay-adaha dowladda gaar ahaan sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda
أوقافته يعلمها دين يقول البنادق يقول في الصومالية شركة صالح فلان قيلي حارضها لا حريرة أشرح مضى إسوسات رئيسة هي مخدرات ك هي مندوريها كفر يضل كان شركة أصلا حكى صباحي تلوين كان صوصو كو إن إلى أنت أنشح يدقالك مخدرات ك لسيو مدنانت إمغيين سيدين تفرعيسو مسؤوليات من إيكيانيسو إن هي هذه الدولة دا كوشة قضى له برامج كان أصقع إلى أنت أنشح يدقالك مخدرات كو أي سميستار سياسة من إيسان ويكيد أي قادة ليان أما كو وجهيان حلتها مشكلة دهان أيضا صدق إن قيبها كانت بالنسبة للشعب كان هي هذه الدولة إسكا كاشضان ردقالك مشأمارك ردقالك مخدراتك هي أنشح مضى هي وعقلتك إن سيقارة ومضى لو وفى الصحر لو نفضوا ذايه وعقلتك هي الدعوة مركز لأي تهيبا إن دركة لغاهر قليه هي أدى وناك فرستة إياه هم الرئيبيدة أما هي أدى لدقالك أشخ مضى وهذا أمغل يسير بذي يدي راحلنا إن سيد لدقى لو تشوتيه إن سيد لدقى لو تشيه لو نعنصحيه شرعيه لدقالك مخدراتك يا أشخ مضى إن لديسه غلا علومة ودستورية ونغهوبية أما إسوافتية حكى صباح يا دولة هي شريعة الإسلام. إن وحلاقة قبته هي هذا أجانب تاعه. يدرك السوق قليلا يا مخدرات كا عشان حمضة مصامينا. إن لقبته شروينا قرن أو قصة أبسن لدقالك مخدرات كا هي لدقالك عشان حمضة. وقدام بنتي إن لقى هرتقه أو لتشوشي وحكستا أو ليريك قليلا يا الشحمضة هي مخدراتك هي فقشيلة سيدا سيد حقالك قاب قدران هي ميلها اللي قطنته وكجر المقالة دينا هي ميلها كلا وضلك هنا كمدة وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وحقاك داوض يا التضوات كنا انت ايكوسو قبينا يا برنامج كي موقال كبل شدا وإذا كان إيمانا يتلفشن كقرن كصوماليات حرم تيسا مقالة مقدشو وحان أمها تعلن يا دمام بدا وضيا شيئنا تلفشن كا إيا كوة كلا يوتيوب كا إينا غلط سعودة إيا براها كلا بلشدة دا وضيا البرنامج كان مدلا مدح إنتا انتظامات كسوء آدم ديب وكل مدونو وحان يكون دافيا سيداس إيو نبت قليو إيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته